soo bandhiga sheekooyinka anshaxa xun ee kasoo horjeeda diinteena islaamka ayaa ku soo badanaya barta sida badan ay u isticmaalaan dhalinyarada isugu jirta ragga iyo dumarka ee loo yaqaano tiktok. waxaan aqbali karnaa maahan cidtii lagu arkana haddii aan laydmo tilaabo sharci ah. waa taliska booliiska degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. waxa uu ka digayaa ku kicidda falalka lagu marin habaabinayo bulshada degmada kadib markii uu sheegay in barta bulshada ee tiktok ay ku soo badanayaan sida uu sheegay gabdho soo bandhigaya muuqaalo anshax xumo ah. deegaanka iyo bulshada reer Gureceel waa wax xaqiiqdii qof kasta oo tamir leh oo reer Gureceel ah ay ka xanuunsatay. marka waxyaabahaasna waxaa sababaya rag dhalinyaro ah social media-hii ku jira oo camera wata oo raadinaya views ah sababaya. marka ma ku xisaabtamayaan deegaan dhan in sumcadiisu wax loogu dhibaayan ma ku xisaabtamayaan. waxaan rabaa marka aadan ugu xumahay in gabdhahanaga qaymaha badan hal shaqhsi ah ee gabar ah wax loo sheegay oo ay sheegtay in ama gabdhahoo dhan loo maaragtay loo soo qaato ama Qurceel oo dhan magaciisa loo soo qaato. waxaan aad ugu xumahay. insha allahuna waxaan ka shaqayn doonaa inaysan dhicin waxyaabaha noocaas ah ee lagu raadsanayo fiyuuska inaysan dhicin. waa ka shaqaynaynaa insha allahu dhammaantana aan ka wada qayb qaadanayna mana aqbali doono. haddana waxaan gaarsiinaa dhammaan bulshada inaysan waxaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. dadka isku dayaya qof kastoo wanaagsan u qaadan mayso, laakiinse dadka xun ay isku dayaya waxyaabaha saas ah inay wax ku raadiyaan ma aqbalayno. ka waan duubaan leenahay waxaan aqbali karnaa maahan cidtii lagu arkana haddii aan laydmo tilaabo sharci ah ayaan ka qaadaynaa. dhinaca kale, taliyaha saldhiga booliiska Gureceel Cismaan Cali Huude ayaa fariin u diray waalidiinta dhalay gabdhahaasi, taasi oo ah inay ka waaniyaan dhowraanna sumcada deegaanka. waalidiinta waxaan kula tartaamaynaa in ay si fiican haddii aan laydmo wacyigelinta ay ugu badiyaan dhalinyarada ragga iyo dumarka leh, maadaama seven lagu jiro xaaladiisu aysan fiicnayn. waxaan leenahay wacyigelinta badiya ilmihiina waxyaabaha xun kala tartaarma ka fogeey. waxaa fiican ilmaha in ay waxbarasho ku jiraan si tarabiyadooda iyo akhlaaqdooda ay maaragtay iyaguna hadhowdii sumcadoodana ay maaragtay wax ugu dhimin, iyaguna ay sumcad ku yeeshaan. magaalooyinka maamulada dalka ayay qaarkood ku sugan yihiin dhalintan bartan sida gooniga u isticmaala, waxaana qaarkood ay soo bandhigaan xaqiiqooyinka dalka ka jira halka kuwa kalena ay u adeegsadaan dhinac kale oo xumaan ah, balse waxaa arrinkaasi dowladda Soomaaliya kal hore ay ka soo saartay amar ah in la istaajiyo falalkaasi. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.